السلام عليكم كسو دواده هربت وحا دعي كرت انا سؤال اسويدي سوا ما هي هربت هربت وا اي لينن بلاتفورم كي كواد او لغه افكا سوماليه كبها كان بري كرت علم الكمبيوتر كقيبيه سكل ددون ادو كبرن يا غوب كاستا يو غور كاستا وحان ربا مرك اني ادو ان كواد هدلنا انت هدن هرت علم برنن وحا لو باهن هي ان هرت سؤال اسويدي سو علم انا برنيو مخان او برنيا ما ان كو شقيستان او برنيا مس ان اسكا برتو اون علمي اهن ان او برتو ايا او برنيا مرك وحا لغا باهن يا سؤالشاس مرك كجوابتو ina adiga aad dhahdo okay cilmiga waxaan rabaa inaan u barto inaan ku shaqeysto oo nolosheyda aan ku qabsado waxyaalo badan oo danahayga oo kalena aan ku qabsado kadib ayaa waxaad leedahay okay maxaan rabaa marka inaan ka barto sababtoo ah IT waa uu fara badan yahay ma waxaan rabaa inaan noqdo help desk technician ma network administrator ma network engineer ma cyber security expert aan rabaa inaan noqdo ma web developer ma project manager aan rabaa inaan noqdo marka waxaa jira jidad loo raaco mid kastoo arkaysid hadirsan career path-kan waxaa jirta cilmi ama shahaadooyin aad inta qaadato aad jidkaas hadaad raacdo aad noqonaysid network manager oo kale aad noqonaysid web developer oo kale marka waxaan rabaa inaan aniga aan idin kormaro hal mar IT certificationska so qof waliba wuu yaqaanaa oo qofku markuu kombuyuutarka baranayo shahaadooyinka ama cilmiga koowaad oo barta ayaa waxay tahay combatia waxay soo diyaariyeen kamariga combatia la dhaho koorsooyinka ay soo diyaariyeen oo kala ahna IT fundamental A plus network plus security plus cyber security analyst iyo penetration testing iyo CCAP marka shahaadooyinkan hadda aan magacyadooda tiriyay badana dadku waxay yaqaanaan waa A plus iyo network plus balse haddaad rabtid inaad security-ga sii dhex gasho waa aad samayn kartaa inaad combatia aad jidkeeda inta raacdo aad sii barato security plus inaad sii barato cyber security analyst penetration tester inaad noqoto waa samayn kartaa iyaduba balse mararka qaarkood dadku waxay dhahaan certificationka oo combatia waa basic marka waxaa loo baahan yahay qofku inuu iska soo dhiso basic-ga marka hore soo A plus iyo network plus marka qaadato kadib ayaa waxa ugu gudbi kartaa Cisco certifications Cisco certifications ka waa ku ugu qiimo badan marka laga hadlayo IT certification sababtoo ah waxa ku jira Cisco certification CCNA ayaa ku jirta CCNB ayaa ku jirta hadda 2020 ga hadirtaan waxa soo baxaya baa waxay tahay waa certification cusub oo ay leedahay Cisco sida CCNA cusub ayaa soo baxay CCNB cusub ayaa soo baxay oo enterprise la yiraahdo meeshii hore loo dhihi jiray route and switch hadirtaan enterprise ayaa la yiraahdaa CCNB da hadana waa la yareeyay oo hadirtaan CCNB enterprise waxaad ku baranay baa waxay tahay waa wireless aa ku baranay waxa ku baranay design-ki aa ku baranay waxyaalo badan aa ku baranay security aa ku baranay network automation aa ku baranay balse hurbad hadirtaan uma diyaar ahan CCNB security ama CCNB enterprise oo waxay diyaar noqonayaan baa waxay tahay waa June 2020 ee diyaar noqonayaan ilaa hadduu yiraahdo balse CCNA-da ayaa hadirtaan farsamo ku socota oo dhawaan soo bixi doonta CCNA-da cusub oo exam numberkeedu yahay 200-301 waxaa kaloo ku xiga markaad baranaysid certification-ka ama learning path-ka markaad socotid waa Microsoft Microsoft certificate-ka ugu muhiimsan baa waxay tahay waa MCSA marka MCSA server 2016 ayaa anaga hadirtaan aan dhignaa server 2012 waa u jira kamaniya badan oo isticmaala waa ay jiraan laakiin hadirtaan waa Microsoft ma sii borgareysa anymore so certificate ahaan xataa expire waaye sidaa darteed ayaanan gadaal aanan u laabano oo future-ka waa inaan fiirisaa so hadirtaan server 2019 ayaa soo bixi doona oo role-based certification ahaan usoo bixi doona markuu diyaar noqdaan automatically hurbad waa ka heli doontaa marka waxaan isku daynaa markasta inaan the latest and the current technology inaan markasta aan website-ka aan soo gelino oo dadka aan la sheegelino e-learning hurbadna e-learning platform ahaan waa ku dhigan kartaa koorsooyinka waa ku dhigan kartaa ayagoo ah classroom waa ku dhigan kartaa bootcamp marka bootcamp-gana waa mid aad iyo aadna loo weydiiyo balse dhowaan ayaan soo deyn doonaa waxaa kaloo baran kartaaba waxay tahay cloud computing meel kasoo hadirtaan adduunka aad tagto waxaa lagu weydiinayaaba waxay tahay ma taqaanaa cloud computing so cloud computing haddaad taqaano waxyaalo badan ayaa ku suurtagelaya inaad ku samayso ama aad shaqo ahaan u qabsato ama aad dantaada ku qabsato cloud computing kambaniyada hadda aad iskugu haystaaba cloud computing waxay kaliyihiin AWS oo Amazon ay leedahay iyo Microsoft Azure oo magaca saa ka dhadhansanaysidba waa Microsoft ayaa soo saartay labadoodana aad iyo aad iskugu dhow inkastoo hadirtaan la yiraahdo Amazon ayaa meelaha qaarkood ku fiican Microsoftna meelaha qaarkood ku fiican tahay waxaa kaloo jira waa Google Google xoogaha aad u dambeeya meelo ku fiican ayaa waa ay jirtaa laakiin markii laga hadlayo cloud computing oo enterprise level ahaan aad ayuu uga dambeeyaa labada kale waxaa kaloo samayn kartaa inaad cyber security-ga abarato marka waxaa jira cyber security-ga markaad baranaysid common body of knowledge wax la yiraahdo inaad soo baratid waa marka hore oo security plus-ka
security plaska waxaa ku baranay all the terms all the waxaa ku baranay terminology all waxaa ku baranay waxyaalaha theory ahaan sida loo sameeyo kadib ayaad waxaad soo aaday baa waxay tahay certified ethical hacker inaad noqoto oo course ahaan aan u dhignay marka classroom ahaan waa u dhignaa certified ethical hacker waana u dhignaa e-learning ahaanna waa u dhigan kartaa oo course ahaan waa u baran kartaa at the same time bootcamp ahaanna waa u soo wadnaa ilaa hadduu yiraahdo marka certified ethical hacker ka waxaa ku baranay baa waxay tahay sida loo noqdo actual hacker oo dadka hackeriska tooliska isticmaalaan technology-da iyo qanaan waxaasoo dhan aa baranay dan kadib waxaad samaynay baa waxay tahay defensive inaad noqoto adigii sababtoo ah ayagu offense ayay samaynayaan oo ayagii attack bay kugu soo qaadayaan marka adiga waxaa lagaaga baahanya inaad defensigii aad taqaanid korsadaas marka waxaas baad ku baranay kadib ayaa waxaad samayn kartaa inaad barato virtualization virtualization-ku waa waxyaalaha ugu muhiimsan haddeertaa markii IT infrastructure-ka laga hadlayo sababtoo ah serverkii ayaa waxaa la sameynaya in laga dhex abuuro 10 server oo kale meesha aad hal server aad soo gadato hal operating system aad ku duubto server kale aad soo gadato waxaad sameynaya inaad consolidation inta ku samayso aad hal server ku abuurto dhowr virtual machine dan kadib sidaas aad u isticmaasho marka labada kambaniya isku haysataa waxay kala yihiin waa VMware oo ugu haysata adduunka iyo Microsoft iyo kasoo dabadhow oo xoogaha dhutinaysa marka waxaa kaloo jira oo baran kartaaba waxay tahay koorsooyinka haddirtaa noogu diyaarka ah e-learning platform-ka ku diyaarka ah ama ku diyaarka ah classroom ama ku ah diyaar bootcamp-iga ayaa waxaa ka mid a web designing oo master class ahaan aad u baranaysid maahan oo keliya one project inaad samaysid balse 3 different projects aa samaynaya oo corporate website dhise e-commerce website dhise iyo magazine style website ayaa dhisee sida loo sameeyo markaad haddeertaan maantoo dhan waxaan idhahaya bootcamp iyo classroom iyo e-learning markaad baranaysid obviously waxaa u baahan tahay computer u baahan tahay hulbad digital classroom marka ama ha ahaado classroom oo physically ah ama ha ahaado virtual classroom oo bootcampiya ama ha ahaado e-learning platform-ka mid aad ka baranaysid mar kasta waxaa u baahan tahay laptop waxaana recommendation ku bixinaaba waxay tahay laptop oo wata 8 gigabyte of RAM memory marka certification-kan markii aad qaadanaysid sidee u qaataa sababtoo haddirtaan dhowr certification-a idiin soo sheegay dhowr certification-kaas marka waxaa jira jid ay leeyihiin sababtoo ah kama bilaabi kartid meel kore kama bilaabi kartid adoona foundation-kii soo baranin marka waxaad ka bilaabay waa A+ waxaa ku xijinay waa network plus waxaa ku xijinay waa MCSA dan kadib ayaa haddaad rabtid security-ga inaad sii fahanto CEH aa ku xijin kartaa oo certified ethical hacking kadib ayaa waxaa baran kartaa waxyaalaha kaloo ah aan kasoo hadlayay sida visualization-ka oo kale cloud computing oo kale sababtoo ah waa ay kuu sahlayaan hadda example oo kale cloud computing haddaan ka hadalno haddaada networking aqoonin cloud computing dhib ayay kugu noqonaya marka waxaa lagaaga baahan yahay inaad aad iyo aad u taqaanid networking-ka si ay kugu sahlanaato cloud computing-ka marka IT certification-ka markaad qaadanaysid maxaa danaho kugu jira haddaad hadda fiiriso haddirtaan macna ma samaynayso inaan aniga haddirtaan aan idiin akhriyo waxyaalaha oo improvement-iga oo kuu samaynaya laakiin waxaa kowka ah waa professional profile-kaaga 70% ayuu kor u qaadayaa markaad certificate ah haysato oo dhihi kartid okay cilmigaanan soo bartay waana caddayn karaa oo this is a proof laakiin haddaad baber ay tahay certificate-kaaga ma caddayn kartid waa inaad isku taqaanaa knowledge-kii cilmigii iyo certificate-kiiba waa inaad isku haysataa wuxuu kaloo kor u qaadayaaba waxay tahay CV-gaaga ayuu dadka ka dhex soocayaa sababtoo markaad dhahdo waxaan haystaa CCNA oo kale oo kambaniga ay shaqo ay raadinayaan CCNA automatically keyword ahaan ayay u raadiyaan waxba kama gelin magacaaga keywordkaas markaa kasoo dhex baxda adiga ay kusoo qaadanayaan marka haddaad haysato MCSA CCNA iyo certified ethical hacking haddaad isku tahay ama virtualization haddaad isku tahay oo CV-gaaga uu ku qoran yahay automatically dadkii 10% noqonaya oo 10%-ga la dooranaya ayaa noqonaya mar kasta waxaa dhici karta shaqooyinka qaarkood inaa 1%-ga aa gashid marka waa muhiim soo haddirtan certificateskan kasoo qaado kale basic ahaan qaatay A+ network plus CCNA oo kalean qaatay markii aan ka hadlayno haddirtan 2020 oo laga hadlayo waddankan UK oo hadda aniga aan joogo average-ka ayaa waxaa lagu qaataa 29,000 oo pound oo dollar maaha pound 29,000 oo pound waa average-ka maahan inta ugu dheer ugu sarreysa maaha inta ugu hooseysana maaha so shaqada waxaa dhici karta 18,000 inaad ku bilaawdo 25,000 inaad ku bilaawdo laakiin inta u dhexaysa waaye oo average ahaan markii laga hadlayo waa 29,000 marka waxaan rajeynaya inaan aniga oo adigo aan isla fahnay waxaana jeclaan lahaa inaad su-aalaha aad qabtiin oo dhan aad isoo weydiisiin oo hoos aad kusoo qortiin commentiga aad kusoo qortiin si aa aniga adigu aan iskula hadalno commentiga sababtoo ah haddirtan youtube markaad video geliso dadka qaarkood su-aalo ay jeclaan lahayn inay ku weydiiyaan kuma weydiin karaan balse waxaad samayn kartaa inaad commentiga aad igu soo weydiiso waana jeclaan lahaa inaan idinkaga soo jawaabo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh